in hadiyooyinkan ugu dalbanay macaamiisheena ku guuleysatay adeeggan ana barnaamijkan ugu talagalnay loola muuqacdaray ku shubo oo guuleyso. Waa madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta geygeenna ee Samtel oo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka iyo mas-uuliyiin kale u sharaxaya 10,000 ee hadiyadood oo shirkadda isgaarsiinta Samtel ay ugu talagashay macaamiisha isticmaasha adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Ku shubo oo guuleyso baawurkan Soomaali qaarkood waxa la yaa inay dhahaan baraankii miya baraankii maaha xildhibaanada kan aan la arka baawurti waatana bajaajka xakaas yaalaan saddexas bajaajna ayay kalaftigooda waa ugu talagalay marka xildhibaanada bal ku soo dhawaada maxaa indhiina ku aragtaan waxaan bala qaadayna alaabtaas inaan macaamiil siinayna aan meel kale geyn doonin insha allah waa balan. Waa habeen ka mid ah habeenadii macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Samtel ugu wanaagsanaa ee soo mara kaas oo lagu soo bandhigayay hadiyado shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Samtel ay ugu talagashay macaamiisheeda oo ay martiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin dowladeed. Ololahan wuxuu u furan yahay dhammaan macaamiisha shirkadda Samtel. Kani waa Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Samtel. Waxa uu sharaxayaa adeeggan ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda. Waxaad u xaq u yeelanaysaa inaad u tartantid hadiyooyinka shirkadda Samtel ay ugu talagashay macaamiisheeda oo gaaraya 10,000 oo hadiyood. Ay ugu qaalisan tahay baabuur Hyundai ah oo aan horey loo wadin oo 0 km ah oo 40,000 ku dhawaad lacaga qiimihiisa joogo. Bajaaj ayaa ku jiro oo aan u talagalnay dhalinyarada shaqo abuur. Waxaa ku jirno waxaa kaloo ku jiro semester ama laba semester oo ardayda ay ku guuleysan karaan oo ayadana aan ka bixinayna jaamacadaha moobeelo kala duwan iyo kombiyuutaro. Marka waa ku shubo oo guuleyso qof walba oo gobollada iyo dhammaan South and Central ama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya joogana uu u tartami karaa barnaamijkaas. Waa ku shubo oo ku guuleyso. Bas Mucaamir Jaketi oo ah gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkadda isgaarsiinta Samtel uga mahad celisay lacagtii ay dadka ka qaadeen inay dib ugu celiyaan iyaga oo ku abaalmarinaya isla macaamiishooda. Mahadceliyo Tahabshiil iyo Samtel sababtoo ah waxay qabteen waxaa la yidhi sabar muxuu su-aal ka dhan waxaa qabateen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya oo dhan gaar ahaan 3 milyan ee magaaladan ku nool ayaa og wax badan ayaa ku soo kordhiseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay markacaawo inaa waxaa bulshada ka qaadeen idinkoo canshuur ku bixinaysaan inaa wax walba ku bixinaysaan haddana bulshada inaa dib ugu celinaysaan abaalmarino qaali ah aan la soo koobi karin caawin meeshaaneeti shacabka Soomaaliyeed in wixii eega laga qaaday haddana ayaga oo furiya waynay qaataan. Aadaan ugu mahad celinaa. Xildhibaanna ka socda dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Maxamed Cumar Dalxa iyo Sheekh Cabdisattaar, Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Xasan Barsane iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed ayaa ka hadlay habeenkan isaga ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sababtoo ah man laa yashkuri naasa laa yashkuri illaah. Ninkii aan wuxuu ahaa aan ummadda aan ku mahad celin culaagga ay sameeyeen ilaahayna uma shukrinayo. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay arrimo badan ay ku soo kordhiyeen waddanka ay ku soo kordhiyeen ganacsatada kalena waxaan ku dhiirranayaa inay ku daydaan maxuu ahay dadkan oo maalgelinaya waddankooda sida uu yidhibo hortayda ninkii ka hadlay halkan Soomaalidu nin abaal gala waa la helayaa laakiin nin gudase way adag tahay. Marka Dahab Shiil iyo Samtelba waxaan rajaynaynaa kuwa abaalkiina gudi doono haddii ay noqdaan kuwa qaar kuwa aanan gudin ogaada Soomaalidu inta fara badan inay idin og tahay abaalkiinana ay gudi doonaan. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen maareeya ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Samtel ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo madashan ka hadlay ayaa yidhi shirkadda Dahab Shiil xasiloonida shaqo abuurka iyo himilada bulshada Soomaaliyeed
in dib loo soo noolayo mar kasta waxa naga go'an in aanu bulshadeenna mar aanu hore u marino baahiyaheeda kala duwan ee waqtiyada kala duwan ee casriyada kala duwan ee teknolojiyadda ku beeskaraysan ayay shirkaddu mar walba ku taamaysaa inay bulshadeeda caalamka kula tallaabsato. Shirkadda Somtel ee aanu caawa martida u nahay waxa ay noogu soo bandhigaysaa inay hayuudaal dadkii ku celinayso. Hadiyadaha la bixin doono waxaa ka mid ah gawaari Hyundai ah, moota bajaajyo, iyo agab kale oo aanu ku soo koobi karin sheekadan, balse aad ka heli karto macluumaadkeeda isla shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel adiga oo adeegsanaya barnaamijka 10,000 oo hadiyadood. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.